waxaa maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ergooyin ka kala socda jabooyinka Gedo shabeelada hoose iyo Banaadir ee raba inay ka qayb qaataan dhisida dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ergooyinka maanta soo gaaray Shaad Gedood Airport ayaa si diiran waxa halkaasii ugu soo dhaweeyay maamulka gobolka iyo kan degmada odayaasha dhaqanka culmaawadinka baada isboortiga iyo waliba ururada haweenka soo dhaweyn kadib ayaa goobta waxaa ka hadlay qaar ka mid ah wafdiga soo gaaray Baydhabo Sultaanka Xawaadle Sultaan Cali Xasan Kuuluf howlihii aan u nimid waa noo dhiman yihiin ka hadli mayna maanta insha allaahu waqtigeedu waa noo bilaaban doonaa maanta waxaa weeye oo keliya ah xafladdaani waa furitaankii shirka iyo martidu aan ayaad nagu soo dhaweysay oo shida sharaf leh aad nagu soo dhaweyseen intaasoo keliya halkaygii ku soo koobayaa ujeedadeenniina waa noo dhiman tahay sultaan xaaji xuseen maxamed macalin sultaanka beesha intiraan ahay dhaweysan intaasi ka badan ayaa nala garidan hayna waan ujeeda gudyaay way ka muuqataa waxaan ilaahay ka rajeeheenaa waxaan meesha u imaanay anakan waa ognahay ilaahay waa ogyahay inuu kheyrkiisa ilaahay waafujiyo oo si sagna ku dhammaysano ayaan ilaahay aan ka rajeeheynaa asalaamu calaykum waxaan matalayaa reysa reer fuqbimad oo gobolka gedo degto deegaankeeduna uu yahay jubbada hoose waxaana intaasoo dhanba ka sii weyn soomaalida halkan maanta joogto walaalaha oo wax badan la kala celcelinayo la kala qoqobahayay ayaa waxaan u sheegaynaa inaad maanta midowdaan oo midnimadiina wax ku qabsataan xildhibaan baa yidhi iyo wasiir baa yidhi adinkaa ka wey annagoo ah salaadiinta iyo malaaqiyada digil iyo marifle gaar ahaan anigoo ah sultaan xeedar sultaan suufi sultaan munye sultaanka beesha tunni ahna sultaanka guud ee digil iyo marifle aan hogaaminayo wafdiga salaadiinta maanta kasoo baxeen xamar oo saacaddan hadda kasoo degeen garoonka Baydhabo ayna u socdeen dowlad goboleedka lixda gobol ee mar dhow lagu dhisaayo degmada Baydhabo wafdiga markuu kasoo degtay garoonka diyaaradaha ee Shaad Gedood Airport ayaa loo dhaadhiciyey xarunta weyn ee shirarka ADC Baydhabo waxaana halkaasi sidoo kale ka hadlay maamulka gobolka iyo malaaqyada digil iyo marifle runtii geerka wali ahaa wafdigii hore dhacshay yakooy wafda kuntamey deerow oo odayaal dhaqameedka iyo walgorodsho iyo mahaytiis siyaasiyiintiyo markna dadka oo Koonfur Galbeed degow ya wada qooyeen beelo qooyeenna beelo wali ahaa oo leerow beel fulaan leerow mee beelo Koonfur Galbeed hore dhacshoo qooy runtii wali ahaa geerka ididiilo badan iyo farxad badan ku muuqata gobolka degmad degmooyin degmad runtii soomaaliya oo hadalaya marbaana oo madasi marbaana oo suubi dadka ka badan way ku waaqeena inay u wacdaan dowladdaasi inay u wacdaan suubi kiyada dad weyn suubiya ku mida way rajeeyeen wacdaalada madaniga inay taa ku baaqo bisaayeen ee rajeeyeen wafdigani maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ayaa qayb ka ah wafdiyadii dhowaan la sugayey in ay soo gaaraan magaalada Baydhabo xarunta gobolka Bay Cabdiqaadir Xasan Amandore Channel Baydhabo Chennai.